sababtu waxay tahay xukuumadda ayaa taasi walaacayn tii hadda iska ayada lagu weydiinayo sababtaasi waxa kalifay wasiirkii muddo hal sano isagoo jiray waxa xafiis la'aan ahaado waxaa lagala xisaabtamayaa hadduu ilaahay ilmo madaxa sare ee dowladda waan ku kasbanaynaa la xisaabtamo waana hawsha aan ku guda jirno oo ilaahay hadda saaran taabeenteedii iyo qorsheheedii aan ku howlanahay insha allahna jawaabo degdeg ah waa nagala heli doonaa hadduu rabbi idmo mushaalaanta mushaalku kuma iman karaa mushaalku wasiirku waa inuu shaabada siisaysa uu shaqeeyo oo agaasidiisa shaqeeyo oo wasiirku ciintiisa shaqeeyo laakiin meel laga shaqeeyo oo meesha shaqada looma imaan shaqadii loo idmi lahaa waxaan kaliya lagu ekeeyey magacaabis sayadoodii iyo shaqadoodii inta waxaa isku hayo madaxweynaha isku hayo bal inshaallah waxaa iskale madaxweynaha iskale sababtu waxay tahay waxaa loo baahanyahay wasiirka xafiisa ku shaqeeyo iyo maamul nidaamka la xago oo kalahada dowladda ayaa loo baahanyahay hadduu wasiirku waayo xafiisa ku shaqeeyo iyo maamulku ku shaqeeyo uu waayo wuxuu ku qasban yahay inuu xilkii u gudashala-aanta wuxuu la gudan waayo inuu soo bandhigo xilkana iska casilo sababto wasiirku waxaa loo goortay inuu umadda waayo umadda u shaqeeyo hadduu shaqadii uu waayo waa inuu dib u celiyo oo shacabka uu tuso inuu xukuumaddii uu la shaqeynayo magacaabatay inuu la shaqeyn waayo kana shaqeyn waayey duruufo jira awgood dhanka xukuumadda oga imaanayo taas ayaa keenaysa wasiirada degdega inay soo casilaan wasiirada dhan wasiirada dalmiga waxa hadda xafiis loogu shaqo tago oo golihii shacabka ay matalahayeen ama bulshadii ay ugu adeegi lahayeen xafiis assistan haba yaraatee ma jirto marka waxay ku shaqeeyaan meel ay ku shaqeeyaan haba yaraate dii ay jir lahay xitaa meel ay ku shaqeeyaan wasiir walbata shaqadiisa ayuu qabsan lahaa laakiin wasiir meel loogu soo hagaaga leh ma jiro haba yaraatee